الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه الله عنا خير الجزاء. ولا ليال إلهي أيام هدل سبحانه وتعالى ربك إن غدك مسلمين أيام هدل إله سبحانه وتعالى إنه سور تقليي مركل إن آن هدنا هوذا آن سكسوا بوقنا أو آن كوكولنا إله سام هدل. ولا ليال وقت أيمانتا dad badani ay ku sugan yihiin dhibaatooyin iyo mashaakil tiro badan oo mashaakilkaasi noocyo kala duwan ay noqon karaan ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga nicmooyin badan oo tiro badan oon koobi karin ilaahay na siiyey. walaalayaal ilaahay in loo mahadnaqo aan u mahadnaqno hameen iyo dharaar ayaa laynaga rabaa waagu marka uu baryo hameenku marka uu maaragtay galo ووقتكو يسبدليو إن الإلهي أمهدنقنو سبحانه وتعالى. ولا ليال واحد كسو دواتان برنامج كي هماول أو جمعاء أنا دين كسو قد بن جيرني تلفيشة كعالمي سومالي كيبل برنامج كاسو آهار ومرين تقويسك ومركا أنا دين كسو قد بني نهاية أدية تقانين نهاية هابي مارج أكاديمي. ولا ليال عالم كميل كستو قد نغفر سنيسان ونغد دوانيسان كسو دوادة همين كلا أو جمعاء iyo kala faa'iideysi iyo wadaag aan wadaagno khibradda iyo aqoonta iyo caqliga iyo garaadka ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen uu ina wada siiyey inagu arsaaqay. walaalayaal waxaad ila soo dhaweysaan si naxariis iyo karaami iyo qiimo ay ku jirto walaasheenna qiimaha badan leh macalimadeenna hibe cumar geelle oo runtii wax badan juhdi badan gelisa baaritaan iyo raadin iyo maaragtay in ay inala wadaagto wixii faa'iido iyo manfaco ay noogu jirto. falitafadali mashkuuran ma'juura. a'uudu billahi samiica alcaliim min ashaydaani rajiim. bismi illahi raxmaani raxiim. alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasala allahu calaa sayidina waxabiibina muxamed sala allahu calayhi wasalam. alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. ilaahay baa mahad iskale isku keenkeenay mar kale walaalayaal ana ku caafimaad qabno oo iibeen qabno oo nimcad iyo barwaaqo ku sugan isku keenkeenay alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. ilaahay bay mahad u sugnaatay inoo fudaydiyay inaan mar dambe aan isku soo noqono anagoo kala faa'iideysanayna. walaalayaal kusoo dhawaada casharkeenii barnaamijkeenii aada u barateen Happy Marriage Academy uu nii soo gudbinayay Somali Cable na wiinii fudaydinay walaalayaal. jazaakum allah khayr. baraka allahu fiiki ba cumar. walaalayaal waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala in aad ka dharagsantihiin ama aad ka warqabtiin barnaamijka halkan tv ga ka baxa meen kastoo jimco ah iyadoo laynilu soo gudbinayo laydinla wadaagayo waxyaabaha aan ku kobcin karno isfahanka lamaanaha isku soo dhaweynta labada qof ee yagleeshay ee dhistay guriga iyo qoyska ay ku dhex nool yihiin. waxaa weeyaan waxaa wada naqaanaa walaalayaal in qof la arko uu ka yimiday qoys iyo family uu ka soo baxay deeta markuu soo qaangaadhay isaga oo si loo soo rabeeyey si loo soo tarbiyeeyey guri ku soo noolaay oo ka soo baxay familyga iyo guriga uu ka soo baxay si ay u noolaayeen qaab ay u noolaayeen qaabkay u noolaayeenna qofkan loo soo sameeyey loo soo rabeeyey ayaa waxaa dhacda in uu marka uu da mucayana soo gaadho sidaadood ogtihiin uu damco uu doono in uu iskii intuu isku taago uu yidhaahdo reer baan samaysanaya deetana halkaa uu kula kulmo haddii uu wiil ahaana gabadh reer kale ay soo koriyeen oo ay soo dhiseen oo ay soo diyaariyeen haddii ay gabadh ahaydna wiil qoys kale ka soo baxay cafwan labadii markaa sidaa ay ku dhisaan guri iyo family. waxa aan mar walba markaa ka hadallaa oon isdul taagnaa nolosha ka dhexaysa ee dhex maraysa labadan qof oo laba qof oo kala duwan ah sidaan casharada hore usoo sheegnay kala duwanaashaha ragga iyo dumarka kala duwanaashaha gobolka iyo meesha ay kusoo koreen
sida oo kale hadaan inta ka sii yara gudbo ay dhici karto kala duwanaasho laba jinsi inay kala yihiin mayna laba jaaliyadood ay ka kala yimaadeen mesela sida Soomaaliya Carab ama Soomaaliya Cadaan ama Soomaaliya maxaan ku dhahdaayay cid kale waxaan isdul taagnaa marka inta badan waxyaabaha dhexmara waxaan caawin rabnaa marka inaan isdul taagno labada qofi mararka qaarkood markay bilaabayeen nolosha qofba sawir buu haystay image oo aqalkiisa ku jiray gabadha sibuu arkayay gabadhuna wiilka sibay u arkayse waxa dhacda hadhowta marka la isku yimaado ee la wada noolaado ee la isguuda galo ee la isla fadhiisto ee la yacna noloshii la wadaago inuu qofkana dabciisi la soo baxo gabadhana dabciidi ay la soo baxdo deynta waxa dhacda mararka qaarkood inaan raali la iska noqonin oo ay dib meeshaasi ay ka timaado qofba uu dhibsado qofka kale dabacyo qaarkood waxaan rabaa marka inaan caawa soo qaadano laba ka mida dabacyada dadku dhibsadaan oo la isku dhibsado waxaan rabnaa insha allahu tacaala marka aan soo bandhigno in idinkuna aad nala wadaagtaan walaalihiina caawa jaaniska u helay ee guryaha hadda fadhiya haddii aad ragtihiin iyo haddii aad dumar tihiin inaad nala wadaagtiin insha allah telefoonka inta soo qaadatiin aad nala wadaagtiin khibradiina iyo aragtidiina waxa aad la kulanteen inta qoyska le inta qoyska diyaarinaysana inay ku tashadaan ay ku tala galaan waxyaabahan oo kale in ay ka hor iman karaan insha allahu tacaala kow waxyaabaha marka dhaca waxaan sheegnay ibu tasawur qofku inuu haysto amaan idhaahdo expectation filasho filashadaasi marka waxaa dhacda hadallada qaarkood in la yidhaahdo sidan kumaan moodaynin yacni mathalan waxaa laga yaabaa inuu wiilku sugayay gabadhu inay haye uun tidhaahda wax walow u sheego ibu haddii ay kala hor timaado mararka qaarkood yacna su-aal ama ay weydiiso sababta uu waxaan u samaynayo sababta meesha loo tagayo mayane ee wiilku uu weydiiyo gabadha maxay ula tashan weyday maxay uga fasax qaadan weyday maxay ugu sheegi weyday tallaabooyinka ay qaadayso in la yidhaahdo markaa sidan kuma moodayni markii aan shukaansiga ku jirnay aan sheekaysanaynina waxaan maalin dhaweyta ka dhageysanayay sheekh arrimahan oo kale isaga laftigiisu ka hadlo oo soo bandhiga gabadh baa wuxuu yidhi waxay tidhi ninka iguursaday markii aan isguursanaynay iimuu sheegin inuu khuuriyo marka been buu ii sheegay fiiri markaan sheekaysanaynay aan haasaaweynay inuu khuuriyo ninkani uu ciladaas qabo iimuu sheegin marka in layga furfuraan rabaa saciid raagu ah sheekhaas ilaahay khayra siiyo oo dhalinyaradii iyo dadka kale reer gabadhii waxay tiri ninka ha layga furay laga ceydhiyo marka sidaan moodayay ma aha waxaa timaada marka meeshaan caawa rabna inaan aadna waxa weeyaan kritiig marka laysku samaynayo naqdiga hibo markaad wax kritisaaraynayso muxuu dhaliyaa kritiiggaasi waxbaa mathalan aada dhibsani oo qofkan aad ku dhibsan kuma cajabinayo waxaan rabaa caawa in aan kala saarno camalka shaqada dabaca ficilka waxaanu qofku ku kacayo uu qabanayo iyo qofka ahaantiisa ma waxaa xun qofka ma waxaa lagu nacaa ma camalka uu samaynayaa lagu nacaa mise ahaantiisa qof ahaan qof ahaan waxaan ka koobannahay maskax jidh yacni body iyo ruuxdii iyo qalbigii afartaasaan ka koobannahay marka ma intaabaa xun mise waxaa xun ficilka uu qofku samaynayo oo la nacay islaamiyan markaad fiiriso hiba dib aad u eegto ilaahay ma wuxuu ceebeeyey ficilka xun suu-ul camalka la ceebeeyey oo la diiday oo qofka naarta geliya mise qofka isaga ahaantiisa jirkiisa baa xun maxaase naarta iyo jannada geliya dadka waa su-aal cajiiba nabiga xadiis baa la weydiiyaan toos haddaan u sheegno maxaa dadka inta badan geliya ayaa lagu yidhi jannada nebigu xadiiska wuxuu ku jawaabay sal allahu calayhi wasalam xusnu lkhuluq taqwa allaahi wa xusnu lkhuluq ufilsiba cajiib taqwa allaahi wa xusnu lkhuluq meeshaan rabo inaan ka hadalana waa halkaa xusnu lkhuluq talabaad weeye maxaa inta badan
دبك كتورو نارت الجلية أيا النبي قال ويدي وحوري الفم والفرج سبحان الله أفكا إي عورضة حبيت ترنكا أيا جلسة أيوري النبي صلى الله عليه وسلم عذابته أفكي خلقي إن الله ما أشكو قبل نهر وامك كريتيك مركيبه تفضلي الحمد لله رب العالمين إلهي بقى ما هذا سكلا ولا ليال إن رنتي وحويا نهر دعاس مهمك وأحمد نهر مري الآخر كسيو وحان ربنا ما أنت إن أود صارنو أن كشيا كيسنو تلفون دون والدين فردون واتكسو هالي دون تنبين الله الكريم إن أفر شيء أو بابي يقوريه أفرتا شيء وكهر مريح مجوهر إلى خير السيو نقديق أو كيسي سبناغا أي واحد سماها لكيس كيسي سواحد مية نعم يا مركي وحكو أجبين أو أضوح أركيسي أضوح أنا أذهب بكوهين أدراليكوهين قاب باجر الله شيغو أو وحن لو بدلو إن وحا كلا أو جراء ولا ليال أو ريرها بابي إيا تاسي هدي كان حماتو وتفهم ويدو سيد الله استعمال هدي تفهم ويدو amba aad sidoo ugu khaldanaad u isticmaashid waxa weeyaan meel fog ayay kula tagaysa reerkaagana way baabeynaysa waxa ku soo xigta daafaca inuu qofku is daafaco oo mar walba difaac ku jiro oo nan qaadan masuuliyadkiisa daafucu waxyaala badan buu keenaa waxaan rabnaa inaan isla fahanno qofku markuu wax naqdinayo oo wax diidayo ya sida waxmad sheegay ma ficilku uu diidan yahay oo actionki iyo wixii la sameeyay iyo wixii lagu hadlay يا عمل كيل سوبيه يبو ديدنيه مسقفكو ديدنيه ان كلا سارنو هادو قفك ديدنيه ده عاد يستو هاشيغو هادو قفك رجك قبره فعلك سيده هاو تلمامو marka waxyaala qaar kood inaan afkeena ka dhowrno ayaa la raba waxaasna waxa kamid ah oo lagu garto adigu marka qofka tiraahdid naam marka ka bilowdid ba dibti aad arkaysid ee diidantahay marka adigu ka bilowdid waxa weeyaan waa waxad sameysay maad rabtay tiyan loo baahnin baad la timid laakiin ficilka baad dhahay hadalkan aad sameysay ficilkan aad in aad soo bisay hadalka aad ku hadashay waxana la timiday ima ajabin ma ogali uu dhibaya khald weeyaan sidaan aan u arka waxa soo dhangu ku banaay laakiin mid lagu diiday iska da mid lagu diiday oo adigu waxana aad ku hadlaysid adigu markaad wax sameeyaynaysaa adigu aad leedahay ya inaan iska ilaalino walaalayaal hadii naqdigaas uu xumaado oo maartay dacwadaada si fiican aad u gudbin waydid oo eedeyn ay meesho timaado meesho ku dambeynaysa waa eedeyn moqta qofka kula nool aad eedeynaysid oonad ka dacwoonin eeg inaad dacwootid iyo inaad eedeysid laba kala tahay marka labadan kala barano insha Allah eedeyntaas in maxay hayday wuxuu keensanayaa rdi ficiligi oo qofkii ka soo horjeeday hadalka ku wada oo ah inuu sanad difaac galo markuu difaac galana de wax la kala faa'iideeyo male kana waa kan oo maad rabtay ay wixii halad hadalkii uu khalday oo si xun buu sheegay kana wuu is difaacay maxaa meeshii la saxay maxaa meeshii la toosiyay maxaa laga faa'iideystay maxaa la bedelay in dabac wanaagsan maxaa la yimiday kii xumaa sidee loo saaray waxa soo dhan meesha way ka baxeen walaalayaal marka inaan dabacyadeena dib isku fiirsano on fiirna afarta shay ee guriga baabiya waxa weeyaan dacwadaas oo ah eedeynta qofka la eedeynayo daafac uu qofku isdaafacayo raali uu qofku iska noqdo yaa uu iska isajabiyo qofku uu maartii isajabintaasi iyo awood inuu qofku sheegto uu qofki kale awood u sheegto uu meel sare isdhigo uu qofki kale hooseysiyo taasina way baabi isareera waxa ugu dambeysa axmedow afartaano kor maraya inu qofku darbi iska dhigo on dareen lahayn on hadal lahayn on hugul lahayn oo maartay waxba damqeyn oo waxna xanuujineyn oo waxna ay dhibeyn taasina dhibaato indifference ha qofku markay shaqadiisa iyo shaqulkiisa ayna nahayn uu soo taagan yahay oo wax alliya wixii loola yimidaba maad aragtay uuna reaction ka keenayna taasina waa dhibaato afartaas aan caawo falaqeynayna telefoonadana waa noo firi jazakumullaah khair wabarakallah si aan u sii fahanno hiboy waxaan rabaa marka insha Allah ta'ala inaan tusaale aan soo qaadano barakallahu fiikum in qodobka u horeeyo oo kritiig ah inta badan waxa la isku qaldaa oo dadku ay aan la kala saarin yaacna waa anaga inii maqafka mise ficilka in qofkani wuxuu rabaa in uu dacwoodo inuu ashkatoodo inuu sheego wax dhibay tusaale yar
تسالهني وحو ليهي ان مثلا كو دونا هنقضو اما قبر هنقضو اما ويل هنقضو ان تساله مثلا قبدها وحن قبدها او دورتينا قبدها هو هلان انت بدن رقو ما هلان ارنتنا قبدها انت بدن كو بدن تهي رقب كو بدن انت بدن رقة طلبات باكو بدن وشيقنا ان شاء الله ان runti marka dadka la diraasiyay oo la dhex galay oo laboratorium la geeyay oo waliba lagu qabtay si scientifically wax tilmaamaya nerviyadooda iyo dhigooda sida uu shaqeynayo iyo fikirkooda maskaxdooda sida ay maaragtay rabaan inay wax u cabiraan yaan resultigi kasoo baxay natiijadi kasoo baxday ayaa waxan ka dhashay aan tilmaamayno dad ba laboratorium la galiyay waxa lagu qabtay oo jirkooda la saarsaaray geedahan waad aragteen mashiinka kombyuutarka ku shaqeeya ee xisaabinaya heart beatka yaacna garaaca wadnaha socodka dhiigga siduu jirkaaga u socdo qiyaasaya gabadhu marka ay rabto in ay sheegato wax dhibaya ama dacwo inay soo gudbiso complain baa lahaa dacwadaas dacwada ma soo gudbinayso mararka qaarkood waxay samaynaysaa maaha gabadh kasta markaas saas leehay gabar uun baan idhi marka not necessarily inay gabar kasta noqotay marka ay soo gudbinaysa maxaa dhaca tusaale waxay rabtaa inay vacation inay fasax aadaan in meel loo baxo waxay leedahay halkay ka odhan lahayd tusaale beryahan intan dambe fasax maanaan aadin maxaa yeelay mar walba kharash la'aan ayaa jirta waxaan dhibsaday oo idhibtay kharash la'aantan u fiirsayaa beryahan dambe ma aanan bixin oo maanaan gaadhin safar ama meel fasaxu maanaan aadin holiday haddii aan bixi lahayn waxaa mar walba meesha yaalla kharash ma hayno aniga waxaa idhibtay markaa kharash la'aanta kaas waa first tusaalihii horreeyey tusaalahaasi wuxuu sheegayaa dacwo inuu qofkaasi dacwoonayo tusaalaha labaad gabadhii waxay leedahay ma rabtid inaad fasax noo saartid adigu ma rabtid inaad fasax noo saartid maxaa yeelay mar walba lacagta waxaad ku bixisaa wax aan faa'iido lahayn oo qiimo lahayn waxaanad mar walba nagu tidhaahdaa lacag ma hayo lacag ma jirto oo lacag ma taallo oo ma hayno xagee ka keenaa ha marka waa nacay anugu maaragtay waxaan adigu akhrinaysid mana ku aamina yacni hadallo badan oo caynkaasaasi daba soconaya labadaa statement ama labadaa hadal waxaan filayaa inuu idiin kala duwan yahay ama aada arkaysiin inay kala duwan tahay farqiga u dhexeeya dabcan inuu qofku soo bandhigo wixii dhibayay uu miiska soo saaro uu yidhaahdo aniga dhibtaan baan dareemayaa oo nahaysata waa inaan u helo xal waxaa la yidhi qofka markaad sidaa ugu bandhigto waxaa diyaarisay inuu qofkani ka fikiro weliba ragga marka laga hadlayo toos markiiba waxay u aadaan xalkay aada u aadaan wuxuu markiiba caqligiisa ka fikiri sideed lacag ku samaysaan ziyaada ah halkeed uga keentaa gabadhaan lacag ilmahan iyo faamiligan aad ku saarto marka waxaad arki halkaa in aad qofkaa ama ninka ama gabadhaba qofkay doontaa noqdee fursad aad siisay uu kaga jawaabi karo arintan oo xal ku keeni karo arinta labaadi waa maxay waa arin ah accusation ama attack inaad eedaysid ama aad weerartid marka ma rabtid baad ku tiri inaad sidan noo yeeshid inaad sidan samaysid sidan unbaa tahay mar walba waxaan ubaad mar walba maaragtay nagu akhridaa isma ogiday waad soo xirtay نعم واحد كسو حرتي حلوشي يا دن نعم انو قفكو حر راديات كسو حرتي انو فكرات كسو حرتي نعم ماركا قاب كو جواب ادا سميستي نعم جزاك الله خير ماركا قفكو اسغا سميساني اكزاكتلي وحا ماركا هيبو كو خيغتا هلكا او كدلانيسا قيبتا لباد او كونتمت ليدو اي ان او نين ان او نينكو اما قفكو دونا ها نوقدو لباد قف رغينا كو بدانتahay تن لبادي ان بوزيشن او كهلو مثلا نينكو او كلا انا مسؤول aniga guriga layga rabaa inaan wax bixiyo adigu bread providerkaan dhahno yacni qofka biilka reerka raashinka keenaya maalan ama mas-uulka ama incomeka bixinaya
وحو اسكو داي قفكاسي ديفنسيفنس انو غالو انو اس دفاع وايو ماركا اتاكتا اد ويررتي وحو بلابا يا جيركيسا وحو ليه هاي درام ديق با دحس عدا نيرفيو ليه هاي ان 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 وفكريا ماركي ما وحو صورانا يا ان اد كو شاقيسو ان اون الهين صح. اما ان ان محانكو هداي ان ليدشو اون الهين markii ba wuxuu bilaabay oo adiguba soo diyaar halanka bixiyay adiguba soo diyaar ka soo iibshay adiguba soo diyaar qofkan u diray adiguba ma adiga ka fikiray maartay inaan aadno fasax iyo meel kale maxad aniga uu maartay ee isaareysa waxay noqonaysaa marka in uu qofkiina uu isdifaaco mid kale ma ada laga rabo wax dhab ah anaa laga rabaa anaa keenay waxan wararka iyo qeylada igala tag meel saru marka sidan bay isku noqonaysaa yacna in kala sarreyn amal inay jirto haday gabdhaha qaar kood ay shaqeeyaan oo bixiyaan ayaguna waa sidaas qofba qofkii marka uu income guriga ka soo ziyadiyo ama uu keeno ayuu wuxuu sheegtaa ama isbida inuu qofka kale ka yara sareeyo taasa marka dibka ugu weyn ay tahay marka waa maxay waa radin critique iyo dacwo inuu qofka wixii uu dhibay uu soo bandhigo waxaan marka insha Allah ta'ala hada laga bilaabo aan furayna leemanka telefoonka waxaan rabnaa inaan nala wadaagtiin aragtidiina idinku ma la kulanteen qisadan qisa lamid ah midalan sidaan oo kale hada koor ma dhacday hadayna adigu kugu dhicin waxa dhici karta inaad saaxiibka ama saaxiibada qof isku cidtiin qaraabatiin inay ku dhacday waxaan aad u jeclaan lahayn marka aniga hiban aan jecelahay inaad runtiina la wadaagtiin khibradaha waayo dadka caalamka dhageysanaya خبرتي نكفى إذا سنين. جزاكم الله خيرا. وحن كدر لها أنا وأحمد. فضل يبو. طوقة بيسا وأفرتها. نعم. قفكو إنه إسحراء. نعم. إنه إسحراء ونجواب ونما دركت يين حل رادن ومركا وحي الوئدي. نعم. أما وحي الدب وكان صدق مركا لقها الله يو. نعم. إنه إسحراء إسحق دمبا. نعم. مركا محاد عايا وحو سمينيا أوها انسحاب إنه سمايو إنه ديب قرشة أو سمايو صحوي ونك جواب وحن لجرب إنه كجوابه صحوي وإسحر قفكي رجعنا بدن كويكو بدن تاي أو كلال كدو مركا وباك كين صدى على يده هذا صحوي إن محي هيداي مركا ولا ليال وحن ربنا إنه كبر رجنا سنانو بقول كي بس ديتن رجو دبع عصبي أوكي تلفون كله سؤال قلي السلام عليكم ورحمة الله عليكم السلام ورحمة الله. أولا شيء سودو. وانا نوان برنامج كنا دعوني. وان قرتي. انا نوان دين كوبا قادنا هاي ناس ما لدا برنامج كنا سميسان. بارك الله فيك. حقيقة سؤال هذا شيء زينب. برمهام. برمهام. أوكي. ما شاء الله. نعم. قالوا نحن دوني هنا من كوكو بيجي الرأي ذي aan arinta ka dhawaajiseen oo ka dhaha iyo rag si uu kala duwan yihiin fikirka sax wey ku sac walaashay kolley waxaa sheegteen waxbaa ka jira oo waa macquul inaan ma garanayso hadalka nima si uu yari nima si uu qaadaya noqoto gasaas laakiin inta badan anagu gabdho ahaan xilliyadan dambe waxaan qabsanaa in ay nimanku iska dhaga tiraan wixii run ah iyo wixii maxay haytay aan run ahayn labadaba waan garta marka mar badan marar badan badan waxaa dhacda inay gabadhu is tiraahdo te iska dheh kolle lagu dhagaysan maayey waan garta laa ilaaha illa marka waxa weeye runtiina marka xaqiiqada la eego wacyiga nimanka way badan tahay taasi in aanu ninku mas-uuliyaddiisa qaadanin ومر والله يصير هذا مخيه يتوه حمك صارمين بالر هذه مية واقرت كل تاس نوحة عن عمريني إن أي عرف شو ماذا دي وين أرد ما بقوي إن تاس أورير مركا عدد ضبط كأكتب جندهان دبر بركو دكتور وحياة بها كده مدير ويا واقرت أما أنا ما هذا يا ديني من رجع كنتي ويا ابن آدم كبير وح وأنا وح وأنا كسر يو وح محيط الخلدان يو كتيران دمر كنا يو كتيران هذا نو كتيران
لكن وحاون أن كذا تمر يعني بدن كوي وبدنيه صحوي زينب خير الله تسيو وحنا نقرن لها ها وإنما دور على بها هي مقضية وحوي أنا نقول البرمادة الشيء أبا يدلي ويدلبان دلي حياتي ولاد دولي هاي ما شاء الله مركا انت اصدد حمان مقوري كم لكن ووحن موقضة وعيدت كاركان إن بدلات تشورتو وصوم عليها مدي أول كفر الباقرون ما ينام لحين إنما كرام الصحاب وصح وي سؤالك ويدي زين بعض الرأي لا أنا ده هذا القيدة كوعي يقولوا أهان أنت عن خطرته لا يهان وحاولوا شو على ذا يقولوا تلمها إن أي مكر مسابة حاسس قرأوا في رصدا وحاي كهب ويا على القلب بيستان يصير هذا مش كتير وحاي كهب بسحب صحوي أد بنك هاجم هاد علني يا زينب تلفق النص درتي سؤال بنك ويدين لها كلية رجع سيدات شيكتي وحاتري دقة تربا كوبضن أو قبلها وح قبله شيء يعني أما عندها إسكا قبتنا مو إسكا دقة تران سؤال شو ويدين يو طبعا قبلها أدنى وان ويدين يا خوفك زينب هدي له ذيو oo aan markaan ibaadaba weerar aan kugu bilaabo haa maxaa dareemi lahayd adigu naftaada iyo jirkaaga markaad ka hadasho tii waxaan dareemi lahaa horta hadii ay weerar tahay waxaan dareemi lahaa istisaac markaan ugu yaraahay yaraa in lagu soo galay in bal soo galay aniguna dam xayay tii muddo ku taagan do kala arin ku bataa farfar ku taag sax khayr allah ku siiyo laakiin وأرن قالوا حلا يا هاي قبلهم نم حي هاي طيب ضل يجونا تسي مدرنا صحيح ما دي كنت شفته هو يمكن هي يمكن بس وقاري وحاول حليين وصحوا إما كنا ده وقت ذا الحالة ده يا إلا سنجم ويا وحاول أن يجي لفت الكورة في مجال كنت ده وسيجا يا رأي سامان اللي ورن شفتي وحاول أن كنت لانتي سي يرير كيسي عروتي إسكذا تغط وما جران كاس كبر بريسو أكيد لما تكبر بريسو أكيد سبحان تكبر بريسو تعوق شنو ما نفهم بس غلط في الكيس خير الله كسي زينب أدب كهذا ما هدعلني يا ولا شيء خبرة دنا لو ذاك تجزاك الله خيرا ومقل إنسان ولا لها رجع رنتي أي قال لك سوقي إني سو جوابان أو سي عقل طبعا يجونا أي تلمامان درين كودا هديو أبا إدمو محيا لي ماشي وقدم بينتي وحان ربنا إن حل إسكو هلو إن مر ربنو دعوة يا دجال يا فرفر كتاك سيدا هاد زينب أي شيء كتاي أو هديدتك أينن إس دقي سنين إس أتاجان فرفر كتاك بين قنيسة مركا وحنلي لا حقيقة إن لو نقديو لو كتر كريت ساري أم إن وان قرت أدوام ما سنت هاي السلام عليكم ورحمة الله وان قرت منى وكجو أي لما لها ويكسون غضونا إن شاء الله وحن إسلايا رنتي أرن تاني وأرن مهم قريب بضان رنتي أي كجر تعريري وحا رنتي إلا سوح عريري لابدي عشي قدن بيسي فاملي وحو إيشي غي ننكو إنو قبردا إسكو داي إنو مرحبيسيو لكن دعوة جوكتا إي أشكتا جوكتا إي دقال جوكتا إن لو هيو هذا كهرباء شجنيو هدي قبدهو أي دعوة بتان أما هذا البتان أما حناقي مرول بأي كلد عننكي أو أسلوب كلا وناجوا وحد عذان رننكو إن أونن جوريك كسود دقدقين أو كسود كسود ده هيو محاك إنسان يا مركا إن أصاد ده سؤالين لشويدية مضمويا ما أرانا يننكا في عن قبدهنا ويحنتها وجددوا مأساس وجدد وحيان وحبا ماشن كم قنا محامقن محامقن هي بإن ليس لفريستو وحامقن إن لإسكود جيو أو لإسويديو وحق الدني محوية هاي حان أرى الله مركا بل إنت أنا أقول إن سيدا وحلو حليو مشاكلات وح كلا صدر سي أو أسكود دا إن أد حليسو مجران ولي ولي يكبر بهذا دي نقطة arrin kala soo daristay kaaga hortimiday xaaskaaga
ama ninkaaga. Assalaamu calaykum raxmatullah. Assalaamu calaykum. Hello. Assalaamu calaykum walaal, ma maqlaysaa? Wa alaykum assalaam. Ya walaal. Faadumo Ahmed Yahib aad la hadlaysaa ku soo dhawow barnaamijka Happy Marriage Academy horumarinta qoyska. Waa rajaynayaa Faadumo inaad nala socotay. Walaal waxaad u baahan tahay hore walaamaan su'aal, laakiin su'aal baan weydiin lahaa. Aye. Walaal waxaan weydiin lahaa qofka ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, mitana qofka oo ay sahlan tahay qof kale wuxuu u soo sheegay inuu qaato oo aanan wax xubsan maxaad baqaas oo kala dhigay. Aanan wixii kala fiirinay waxaan la saxaa, sax maahan wixii loo sheegaba iska qaad. Qofkaasoo kale ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado oo faamiligii labada qof aysan islabsheenayna qofbanaanka ogay hadal u sheegay iska qaadanaya maxaad kula talinay walaal mahadsan. Faadumo, haddaan si fiican kuu fahmay, qofka wixii bannaanka looga soo sheegay iska qaadanaya, qofka uu la nool yahay waxa uu u sheego ay ku adag tahay inuu qaato, maxaa laga yeelayaa soo ma? Okay, insha allah waan ka jawaabi doonaa aniga iyo macalimad Hibo. waxaan isku dayaynaa insha allah idinka codsanayna idinkana inaad nala socotiin mawduucaad ku ekaatiin. mawduucu waxa caawa waxa weeyaan insha allahu tacaala waan ku celinaya walaalihii gadaal ka yimid sida Faadumo oo kale. Kritiiga afar qaybood oo qoysaska burburiya ayaan tilmaanay, oo maalan inuu qofku qofka naqdiyo ama uu ataago isagoo dacwad iyo inuu soo bandhigo wax uu rabo, qofkii kale oo isaguna maaragtay qab intuu galo iyo isla weyni ay ka ratimayso isdifaac, iyo qofka oo dhagaha iyo indhaha iska qaada sidii darbigii aan qiimeynba waxa loo sheegayo ama waxa laga rabo. Afartaa qodob ayaan caawa ka hadlaynay. Waa dhibaatooyin qoysaska dhex taalla, sidaan uga bixi karnaa haddii ay waxyaaba qaarkood kula soo darseen inaad nala wadaagtid khibraddaada. Life baanan ugu jirnaa hawada insha allah, waan idinka codsanaynaa inaad khibraddiina nala wadaagtiin. Haddaan kusoo noqdo Hibo, su'aasha Faadumo ayna soo weydiisay oo ah qofka bannaanka looga soo taliyo ee aan guriga talada guriga ka jirta aan qaadanin, maxaa laga yeelayaa? Aniga waxaan halkaa kala soo baxayaa in ay jirto laba arrimood. Kow, kalsoonida labada qof waxa ay sheegayaan ay isku qabaan oo dhimatay ma odhanayo laakiin daciiftay. Waxyaabaha kalsoonida daciifiyana waxaan rajaynayaa in aad ka qaadan kartiin cashar YouTube ku jiro hadda koor anigii iyo macalimad Hibo aan ka hadalnay. Maxaa burburiya kalsoonida? Waxaa burburiya oo lambar wanka ah beenta. Beenta la isku sheegayo ayaa lambar wanka ah. Waan sii wadaynaa insha allahu tacaala qodobka Faadumo, inaan dhowr qodob ka sheegno. Abu Hureyra, Abu Ahmed, kusoo dhawow khadka telefoonka noogu jira Sheekh Abu Hureyra oo isaguna ka mid ah dhalinyarada iyo culummada aadka actifka ugu ah runtii horumarinta bulshada. Isagii Injineer Cabdinaasirna ay barnaamij la sameeyeen isha caashiqa la yidhaahdo. Sheekh Abu Hureyra, kusoo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Calaykum asalaam waraxmatullah wabarakaatu. Allah subxaanahu wa tacaala baa marka hore mahadsan. waxaan u mahad celinayaa bahda telefishinka caalamiga ee Somali Cable. jazakallahu khair. waxaan kaloo mahad celinayaa mataanaha caashiqa walaalahay fadiilka Sheekh Axmed Johari iyo walaasha Hibo Cumar. maantaa kabacdi barnaamijka waa la socdaa, waana barnaamij run ahaantii dhaxal gal u ah ummadda Soomaaliyeed maanta. waa barnaamij ka tarjumaya badbaadada ummadda oo ay culimadu u horeyso, ducaadu u horeyso. waxaan filayaa qoysku waa ubucda. waxaan laakiin Sheekh Axmed Johari iyo walaashay Hibo Cumar aan weydiin lahaa, khilaafku waa wax kawniya in bani aadamku iskhilaafaan ama laba isqaba ama laba wada dhalatay. saad ka sheekeynayseenna wuxuu u baahan yahay in laisfahmo. laakiin waxaa jirta dhulkan ama dhulalkan aynu joogno maanta, dadku markay isguursadaan koorsooyin bay soo qaataan, wax bay soo bartaan. naam.
iyagoo xitaa noloshooda ku dhex jira, sidaa hadda anigoo aan ugu dhex jiray, aan koorsooyinka aan u qaadan jiray, waxbarasho ayay ummaddu ay galaan. Ummaddeena dhibkana haysata Sheekh Axmed iyo walaalhiibo waxa weeye, haddii isqabadku uu yimaado meel marjacay u laabtaan ma ay jirto. Marjaca keliya loo laabto waxa weeye qabiilkii in loo laabto, dadkii qabiilkana badanaa waxaa dhici karta inaanay badanaa iyagoo xitaa jecel inay reerka dejiyaan, aanay laftirkooda aanay fahmin dhibka labada qof isku haya. Badanaa waxaan arnaa wiil iyo gabar walaalo isqabtay muddo badan, dhowr sano iska daba jiitamaya, haddana la fahmi la'yahay war labadan qofood maxay dhibo isku qabaan. Horta gabadh dhinac doo fiicanta, wiilku dhinac doo fiican yahay, laakiin iyagii baa isfahmi la. Marka Sheekh Axmed walaalhiibo ma jiraan, badanaa muddo badan arrimahan ku jirteen, inaad xataa UK oo kaleeto magaalada labaad wadanka labaad mac magaaladii madaxda labaad wadankaan degannahay, ma jirta hab aad ku tala jirtaan in loo sameeyo ummadda meelo dhexdhexaad intii aanay gaari dhibaatooyin badan. Ogtihiin muramada gurigu wuxuu keenaa in boliis gurigu yimaado, in caruurtii la qaato, in caruurtii lafirkooda uu ku dhaco niyad jab weyn oo berita lafirkiisa ilmihii ama gabadhii wiilkii kusoo koray gurigaas muranka iyo qayladu ka taagan tahay, in hadhow ay caqabad ku noqoto. Ilaa waxaan waa wax iska caadi, gabadhikan waa iska caadi, ninkaaga iskala baro hooyaba 20 sano la murmaysa, dibkuna caadi buu iska haya berito, adna iska wado. Marka arrimahaasoo kale maugu tala gasheen, aad iyo aad baan idinka mahadcelinaya. Khayr Allah idin siiyo. Baarakallah walaal Abu Axmed, jazakallah khayran jaziila. Runtii waa loo baahan yahay, mujtamaceena u baahan, ummadeenu way u baahan tahay, islaamkoon oo dhan. Marka waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan maad aragtay in ay dadku wax bartaan, saacad hore u sheegtay inay dadku wax bartaan. Qofku markuu cilmi helo, xataa wuxuu baranayaa dhibaatooyinka iyo maaragta mashaakisha ka imaanaya maaragtay ku imaanaya labada qof. Waxyaalo fara badan waxa weeyaan haddii la fahmo meeshay ka imanayaan. Cudurdaar fara badan baa imaanaya, cafitaan fara badan baa imaanaya, dulqaad fara badan buu qofku la imaanaya. Wuxuu maaragtay hor marinaya mar walba badbaadada reerka. Laakiin haddii ay noqoto walaalayaal, naftaada un daafac, adiga un ha lagu raali geliyo, adiga un ha lagu maqlo, adiga un saad jeceshaha lagu yeelo. Reerkan maad aragtay wixii adigu aad rabtid haddaad ka weydid faa'iido male qofkan. Xataa qofkan isku day inaad bedishid oo qof wanaagsan ka dhigtid, wax lagu daalo oo lagu taabaco waxa ugu adag oo ugu dhib badan oo uguna wanaagsan qof bilaadana. Ya waxaa la rabaa dadkaas banaanka maraaya ee sakhraan kale ee kamaad rabtay nolosha ka dhacay leh ee wax walba leh in la hagaajiyo oo la toosiyo oo diinta lagu soo celiyo. Maxaad u malayn bal qof guriga kugula nool, qofka guriga kugula nool runtii waxa weeyaan wax fudud ayaad ku bedeli kartaa. لكن شيطان با ميشا جوغو لبدي قف عدو كوا دتكينا ما فهسنا ما شاء الله جزاك الله خير. وان سو نقني ابو هريره ان ان قدر جوابته هي باي بحسي انغونا ان قدر ان شاء الله خطر او سومالي نغا سو وعيسا ايا كو جيرتان املينيا دين كبخين. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله. عليكم السلام. ولا شيء خطر كو سو دوو walaal Sheekh Khadra ku soo dhawow TV-ga iska gaabi, waad nala socotaa, rajaynaya caawa. Ilaahu aamiin dhammaanteena. Dad fiican baad tihiin, koley dad aad isugu qurux badan baad tihiin, maasha allah tabaaraka allah ya baari. Khayr allah ku siiyo. Walaalo anaga Soomaaliyaha ku joognaa oo dadka Yurub jooga, waa kala dhaqan duwan nahay. Naam. annaga marka khayaalo badan oo gurigii dhibaato badan iyo problem badan wacyigu keena buu xataa dadku ay la qabsadaan oo noloshu u qabsataa. Waa garta annaga nimankeenay waxay ku sheegeen yihiin inay naagigu nagu wareeriyaan saxdii buu waxaa naga wareerisay afar naagooda laguna gursanayaa. Waa garta waa garta ولكن هناك من يمكن ان يكون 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 هناك من يمكن إلهو أمين أبوينات وحكيني سؤال الله وأمين
وقف عن قف محل ديك وقف طبوين يقف عن أوقع من ميال ديك صحوي صحوي خطر أد بعض ما هتصنته ولا شيء هل كأن نجس أو عضي أد بنك عجمه علينا ودريمي كرنا رنتي وأنا كور قبنا إن حالة دت كقرب جوكتا هاي ستايو دت كنيجيس كأفريقيا جوجيني أدو كلا دوينه رنتي تعرف تيجي ذا العاوة كنا واجسي وامتير تو هذا قهر نقلب تيجي نوال نويدية قربها نجوجنا نويدير تايو طبعا أرنتها سواء أرننا جوجير تا همين أيان إن شاء الله تعالى سفي عن أنو بها اللي دونا تعدد زوجاتك فوائد دي سئيو لباتوين كالاقولا كل مهن إن شاء الله تعالى أبو هريرة أرن وشيغي أوكي تلفون أياكو جير إن شاء الله السلام عليكم أبو أنس سعودي عربية سودو ولالكي أبو أنس بارك الله فيكم السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته أبو أنس كسع ولاله مين موزين؟ سيفي عمك هو مقلينا أنا قي يهيبه إن شاء الله هي عالم كبا وحنا تكتبه لكبه لها خير الله أني فيه وزاري وسان لكن مركا حملي سان أبي وزاد جادة طمعني إلا لبي تون من الميال يعرض حسابة عدد كثيرة إلا مليون بعد كثير وبدأ واحد مؤسسين تطلع حضلاي خلاله إنجليزكي نوروي جوغي إيه أبو واحد أجيبيني كان أكيس فمالي أمريكا إلا يوروب إلا أدوك كنا بان يلغى في السنة أصب هو إنا أخلبي إذا قاد تحجيلي كان وقرت حالك الأفكار السودو إيري ما وحي عروح عجيب سلقنا تنصبه وحانا إذا موقف إنا كسوه الجيدان أليه ذا جالة تعدد قرف الله بديه وقرت مواقف كثير وحكروا هذا أن يقدر دارنا أي هذا كذا عن كل عمل يعني أي حاس كي ضرب يسكت على كل دون هاي ذيك كود ما يسقف هذا أنا وانس ويسقف دنا ويسقف دنا فريد بدورة فريد وحكروا كل شيء يعني أو عن مي عن دارنا ميجا مركا حط ليسان قال يفعل تاجر أبي وذا دار خير الله نسي مركا وحاسود ما ربع وحاركاس هذا وقرف القصة ذي هذا وقرف الكبر باحيو مركا وياهم ردع لهرا من هيو أما حق إنه مركا طرف أهان ما في ريو أبغى وحي أنا بس أبغى أب أب كسوي إنه بس لكن على غير وضبط يورب جوجو إنه يحوغى أطه دليعي إن أكثر يقص قرف القصة ذو لدن كذو مركا هطوا إنا نحسن أنتينو ما دام أخلي ديو صهنالي إلا أنت من الدعوانة صهنالي أبضانتها أوقع كان يروف إن جدا هي الديمقراطية أنا أمايا نحسران ويا دلقتي يا سيدة وريا ما في ناس ذو جلع ذو قربع ساسة لسكوها يستايا أما وحاس ما أبو أنس أبو أنس مركا أبو أنس أورالي نقو ماشي هورت أدباك أقام هاد علينا يا مداخلة ذا سؤال بان بوذي يا خبرتنا نقول درايسو لكن سيدان شيغي هداي هداي وحبان معنينا اي موقتهي مركا خير الله كسيو وادنا ويررته ورتكوده سؤال شيء عن كبه ورته وحيار عن كدرنا هل سؤال كان ما ما واحد دين عن كخل دني مياجرة أبو أنس واحد دين تشيكتي او عن جبيني مياجرة وعقرتي نبيك يا حاسك وما ترتمي جرين نعم جزاك الله خيرا أدب ما صنتها أبو أنس لما يصور كعمرك والحواي دينته وحلاله وحرسوله صلى الله عليه وسلم مركو عليه في الجليد الواقع أنا قام ليه أصدق وقبر قرطوي يعني كون كي نزلت معنا أنا رجيك لو أقص الصحت لأن مو حارنت لكن وحي أنا وحجر قرصو بفريش هل قاسم إسم عرب كده وكل حاجة أنا القصة عندنا مقدسه وقرب وبوس عصر حوغا منها تتقادي من القلوب إذا أنت قرب تجيك السيرة عما كيف خبصنا حوغا أول حوغا حوغا عيب وينه قولوا بخلف كنك تقطة المهم كيتو على غيرها وحي على أسوح لما ده لكن حوغا أمام الشاشة إلا 10 مليون وحرين تحب تكون يسير مركب حوغا أبو حاجة وحانت على الله وانت قرب خطب وشكرة إيا حوغا ما يري خير الله مسي كو إذا أنت أنا وعيبوك السيرة وإيسا إلا دي قرب يقرب عنه كنت يري كو مركب تاس هو عنا في أحد بوك بيجاتا إلا لما هيك حتى تصور عيسو جواد حتى كون رسيو كل واحد يجي عفر بعد من قبل والدين تروح بنيت عفر الرسول صلى الله عليه وسلم مثلا وثلاثة وربع أسست وإما بضيع وعارض على الله أديك يقول أنا قبل الأوان عبد الله
الله مرك أما جمع السنة إنه أنا قطه أقوم بيسمع ها أبو أنس أرتهي من أكفر إذا أذكره خير الله كسي وحن قد إيه لها رنتي أنجا هدا وحن سو قد بينا أقان كل سن دين إيو علم مادي وحن النوع الرسمي oo noo amhan ku dhadaa marjac sunnada oo laynaga rabo inaan ku dhaqano kitaabka quraanka wuxuu ina farayo iyo nabigeena alayhi salaam waxaan ka rabaa marka in waan soo diyaarinayna tacaddudu zawjad horta inaad noo keento soomaalidu waxay tiraahdaan jinni ninkii keena saara adiga hadda yiri inaad diidatihiin baa noo kii muuqata inta aan halkan soo fadhiisanay waxaan ka codsanayaa inaad dib ugu noqoto cajaladaha iyo dhan soo dhageysato meel aanan ku diid hibe ma jirtaa maana ku diid meel aan ku diidna horta ma arko laakiin adaa laga rabaa inaad keento midda labaad waxaan ka codsanayaa adiga iyo haasku is ag fadhiya hameenkan tacadid zawjad ka hadlayno inaad fadhido haddu eebaydno aad baan kaaga mahad celinayaa sacuudiga aad naga soo wacday jazakumullahu khayran kaasi wax yar baan ku darsan lahaa fadal fadal hibe runtii wax badan ma aha oo criticismku waa waxaan ka hadlayno hadda in aan daafacna maaha anagu waxaan galayno oo hadaaban ka digayna dadka inaa daafac la gelin laakiin waxa weeyaan sibuu qofku dareen buu leeyahay sibuu wax u dareemi karaa waxa dhici karta dareenkaaga adiga shakhsiga ku ah inay dhaawacday in aniga iyo xaajigo isag fadhin oo wada hadlayna inay ku dhibayso waxaas laakiin sidii saxda ma tahay walaal maxay ahayd ma wax adiga gaar ku ah oo guud ahaan soomaali xataa dabeecigi iyo dhaqankeega ah in baa la ilaaliyaa mise waxa saxda ayaa la ilaaliyaa taas inaan kala saarnaa la rabaa tacadud zawjaadkana ayadoo cilmiyeysan oo maad aragtay xamaasada ay ku jirin oo faa'iidada ay leedahay iyo waxa loogu talagalay iyo sida la rabo in loogu dhaqmo ayaan ka hadli doonaa biinshaallah hal arrin aan ku diri lahayba arrintaas aniga oo dadka caalamka uu faafinaya walaal abuu anas wuxuu sheegay inay dadka qaarkood weliba soomaalidu tilmaamay in ay dhibayso waxaan u tilmaami lahaa walaalka curfi ayuu ka hadlayaa curfiguna meelo qaarkood ayay ku xidhan tahay sida looga dhaqmo sacuudiga oo joogo waxaa laga yaabaa in jidda sida looga dhaqmo riyaad inaan looga dhaqmin sida oo kale soomaaliya marka laga hadlo ninka kismaayo jooga iyo ninka waqooyiga hargeysa jooga waxaa suurtagala in simida aynan arrintaa marka laga hadlo aynan uga wada dhaqmin saas daraaddeed waxaan walaalaha ka codsanayaa weliba isbidaya inay diinta yaqaanaan waxaan odhan lahaa ha ku qasbin aragtidaada dadka kale fursad u bannee oo sii in qof kaa duwanaan karo inuu jiri karo insha allahu tacaala arrinta criticismka ay ka sheegayaan halkan idinka sheegayaa telefoonka lagu jira insha allahu tacaala waqtigiina waa cidhiidhi waxaan aad rabaa inaan u tilmaamo waxaan idhi qofka haddaad ataagto dareenkiisa iyo jirkiisa iyo dhiiggiisa waxaa galaya wax kale in uu bilaabo isdifaac iyo weerar yacni isdifaac waa dib weerar weyn waxaan aad uga cudur daaranaya microfoonka iga dhacay insha allah waxaan idinla wadaagi lahaa insha allahu tacaala walaal baa dabcan noogu jira telefoonka waan siinaya insha allah axmed oo holland naga soo wacay kusoo dhawo walaalkii khayr allah kusiiyo assalaamu llahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu calaykum assalaam waraxmatullah soo dhawo axmed akhi maasha allah baraka allahu fiik waayadal salaam ya dhammaan bacda somali kabil iyo inta bay maqlayso maxuu ahay codkayga taqaan insha allah kulley waxaa weeyaan waxaan ku maxuu ahay insha allah aan ku darsan lahaa arrintan caawa insha allah horta wixii oo dhan horta idinkaaba gebagabeeyo maxaa leedaha markii zawro usoo dhameeyey laakiin maxuu ahay arrintaan ka dhawaaqaysaan oo dadku markii macnaha isqabtaan qofkan yacni qofkan taagayo ama maxuu ahay in qofkan markii macnaha isqabataan horta awalan waxaa ugu dardaarmi lahaa dadka walaalaha dhegeysanaya marka macnaha labada qofood aabaha iyo hooyaha isqabtaan waxaa ugu dardaarmaya horta inay isku dhex qabanin caruurta dhexdooda isku dhex qabanin dadka dhexdooda misana
taas horta waa dardaarankayga waalidka aan ku saxwey khayr allah ku siiyey. Bini-aadanku sidiisa muxuu ahay, wuu isqabanaya, bini-aadanku dhan way qaldamayaan, laakiin markii la qaldamo maxaa xal ah, xaggee loo celiyaa? Waa sodaaya ka dhawaajinaya abu horeeda dabca saaqiyaasayo, waa inaan u celino marka muxuu ahay kitaabka iyo sunnada, in qofku waa in macnaha la xasuusiya alla subxaana watacaala iyo muxuu ahay xabiibka sala allahu caleyhi wasalam, oo macnaha wardiinta maxay ka qabtaa sax wey. Marka maxaa leeday ayaan kusii kusii fogaan insha allah, walaal badan laga yaaba qadkii inay ku jiraan insha allah. Tan kale muxuu ahay walaalkii caawa muxuu ahay idinkii muxuu ahay hadal idi idi hada horta ka raalli ahaada taasi bini-aadanku waxa weeyaan qofna si buu arkaa qofna si buu macnaha oo macnaha anigu naftirkayga macnaha hadda ka hor macnaha kadib yaro oo muxuu ahay bilow yaa malaynaya habib marijka inuu yahay dabcan oo muxuu ahay facebook aan ka arkay oo muxuu ahaahaa tahaadu taxaafuuqii macnaha yani hadiyadii aad isisiinayseen labadiina anigana aan qudwo idin ii noqoteen oo aan muxuu ahay anigiina aan sameeyo aan horu sameyn dabcan kula hadlo maasha allah. Maanta waxaan la maray yani qiyaasiya inaad tahaan oo dadki yani dhow ah tooshna u ah ilaahay subxaana watacaala hadawkeeda kala garab galo saxwe dadka walaalaha muslimiintana waxaan u dardaarmaya naftiida iyo naftoodada khayr allah kusiiy. Markii reerka ilaahay iskaga cabsadaan subxaana watacaala muxuu ahay waxaan maraynayaa qoyskaasi inuu taagnaanayo muxuu ahay maarkiisa gurigii muxuu ahay diin lagu hayana gurigaasi inuu taagnaanayo oo muxuu ahay sii jirayo maxaa yeelay saxweyaan calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la leeyahay war ilaahay ka cabso saxweyaan muxuu ahay waa xabiibkii oo in uu maa yandiqu cala alhawa in hawa ilaa waxay yuuxa ya waxaa leeya yaa ayuha nabiyu ittaqi illah saxweyaan saxweyaan marka muxuu ahay ilaahay iskaga cabsano kulliyaankusiifugaanaaaaa insha allah baaraka allahu fiik. Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay walaalkay Axmed oo hore naga soo wacay. Waxaan aad uga cudur daaranaynaa walaalaha waqtigii oo lasoo gaaray dartiis, insha allahu tacaala waxaan dulmaraynaa oon kusoo celinaynaa wixii aan caawa ka hadlaynay. Waxaan aad uga cudur daaranaynaa in mawduuca lanaga leexiyo. Aad baan uga codsanaynaa walaalaha mawduuca lagu jiro inaanan marka dambe aan lanaga leexin, maxaa yeelay meeshii aan u soconnay ayaan ka leexanaynaa haddii kale. saas daraaddeed walaalihii la socday barnaamijka aad baan uga cudur daaranaynaa haddii aan ka baxnay oo walaalaha qaar oo nasoo wacay aragtidooda ay ka qabeen sidaan waxu soo bandhigno ay naga leexisay. Hibo, qodobadii qodobadii iyo waxay noo dhiman walaashii maad rabtay qofka haddii meel kale uu warka kasoo maqlaayo taasnayna wax ka nidhaahno insha allah. Runtii waxaan dabcan qodobkii abu hureyrana wuu ku jiray, wuu ku jiraa abu hureyraha halkii loo noqonayaa. Barnaamijkan guud ahaan marka dhibaato iyo mushkilad aan falaqayno wayna xal la keena oo xal lagu daraa walaalayaal. Halkana waxa weeyaan afarta qodob ee dilaaga ah ee reeraha baabi'iya waa qofku qofka kale dhaleeceeya, waa qofku maad aragtayay weerara qofka kale, iyo qofkiio isdifaaca oo mas-uuliyadiisa aan qaadan oo maskaxdiisi iyo jirkiisii awooddiisoo dhanba iskugu keena inuu qofkan iska dhiciyo iska daafaco uunan ogolaan waxa lagu sheegayo. Marka labaduba jaaniskii waxay seegeen ay wax ku dhisi lahaayeen, ay wax ku toosin lahaayeen walaalayaal. Dhibaatooyin kale dhibaatada waxaa ka mid ah in labada qof ay isqabta mid inuu maaragtay iska korrisiyo qofkii kale, uu meel sare isdhigo, uu maaragtay hoos u fiiriyo qofkii kale, wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu sameynayo wax yar u arko isagu amba cilmi ha isku bido amba maal ha haysto amba maaragtay mas-uuliyadda ha isku bido inuu kaga sarreeyo, taasi waxay keentaa quursigaas la quursanayo iyo iscajabinta qofka kale iscajabinayo inay reerku ku baaba'do, in aynan waxba maad aragtayay oo natiijo wanaagsan ayna keenin. Waxa ugu dambeeya oon ka hadalnay waxa weeyaan qofka bil-aadanka markii halkii uu dhibaatada xallin lahaa amba uu fikiri lahaa inuu isxiro, isxirkaas uu isxirayo uu hadalka ceshanayo uu wax walba ceshanayo uu sawir iska noqonayo waxay keensanaysaa inuuna reerku uuna faa'iido ayna u lahayn oo hodhowtoola qofku dhibsado. Raggana badanka waa lagu xantaa walaalayaal isxirkaas oo maad rabtay aynan ka jawaabayn waxba aynan ka jawaabayn weligaaba iska hadalay tahay. Dumarkuna maxay noqonaysaa inay sii hadlaan oo sii hadlaan sii hadlaan. Marka ha ka fiirsadaan dumarku qaabka ay u hadlayaan, waxa ay ka hadlayaan, waqtiga ay hadlayaan, waa muhiim in la hadlo, laakiin intaasoo shuruud in la soo buuxiyo ayaa la rabaa
oo wadadaas la soo maro intaas aan ku soo afjareyna labada su'aal ee walaal sax weeyaan jazaakallahu khayran aad baad maasan tahay bisha aad noogu soo aruurisay wixii aan caawa ka hadalay Abu Hurayra oo halkeen loo noqonaya isweydiinay waxaan kula talinaynaa runtii dadka in aynan kaliya ku ekaanin uun qaraabada laakiin loo baahan yahay dad cilmigeeda waxaan bartay oo dadka dhexgali kara oo xal waafiya siin kara oo ku saleysan xankaasi mid diineed mid dhaqameed iyo mid cilmiyeed intaba leh inay raadsadaan oo dadku marjicaas ay u noqdaan insha Allahu ta'ala sidee loola tacaalaya qofka banaanka looga soo hadlay looga soo talinayo way dhib badan tahay hal hameenna kuma sheegi karno sida loola tacaali karo laakiin waxa meesha ka muuqata san sheegney kalsooni xumo kalsooni xumadana waxa meesha ka saari karta in run la isku sheego beentaana ma aragtay keenta oo abaka ah marka waxaan ku soo afjareynaa barnaamijkeena caawa saacadda ku dhawaad inoo soo socday waxaan Ilaahay ka baraynaa subhanahu wa ta'ala inuu khayrka ino waafajiyo wixii aan asibnay aan saxnay aan toosinayna faminillahi subhanahu wa ta'ala wa ilaahi baan u mahadnaqayna wixii zalle ee maaragtay naga dhacay ee gafaha ee carab ku xadayna ilaahi baan uga toobad keenayna idinkuna naga raali noqdo insha allahu ta'ala annaguna raali baa idinka nahay waxaan idinkaga tagaynaa amaanada ilaahay waxaan u mahadnaqaynaa telefishinkan caalamiga Somali Cable insha allahu ta'ala ugu dambeyntii macallimadeena hoobe cumar ilaahi khayra siiyo idinkana ilaahi kuriyeyna idinku barakeeyo السلام الله عليكم ورحمة وبركاته